roobabka ay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay go'doomiyeen degmooyin ku yaala koonfurta Hawajeer. Wariyaha Cali Bashir ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya. Roobabka ka da'aya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya waxaa garab socda lagaha qaar oo biyo wadaan kuwaas oo sababay in ay go'doomaan tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay deegaanka Dafur kuwaas oo isku xira magaalooyinka gobolka waqooyi bari ee Kenya. Halkani waa tuulada Dafur ee isla koonfurta Wajeer, waa deegaan ku dhow xadka ay wadaagaan kauntiyada Wajeer iyo Garissa. Ma jiro wax ganacsi ah oo gaaray tan iyo markii roobka deerta ay ka da'een gobolka waqooyi bari ee Kenya, ayadoo dadka deegaanka ay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda adag ee haatan soo wajahday. Meesha aan kasoo kacnayna waa saacay kasii daran, waxaan nahay dhibaatada. Marka maxaan rabnaa dowladda inay maarto meesha maxaa looga qabata. Meesha hortaanna waa saacad oo gud waa lagu dhacaa, meeshaan waa lagu dhacaa. Marka dhibaatada haysana hal yar ka imaanin raashinkii aan xaali meeshaana barin, xaali meeshaana barinay hadda maanta hadda saanan gacmaha ku wadna. Marka allahu aclam وجه الى دارفور الا حباس وين حباس وين الا حباس وين هذا انا مال مال درس انا اقعد اقول انا عبد الرحمن بلو وجيف كوري ايه ديانك دافور وحانا وكور بحنا يا حالة دا ايه كسوغا يهين بلشوينك تيرا بدن ايه كنو الكونفورت وجير وحانا هذا الذي سي كمي ده هاي سيدة تن مرت انا هان ساك وحانا هذا وفرح سنة هي بغشي لازم صبوغة تن يو لو بغا يو بيها نوصل حديثتين ينك اجدد تهي ان اتوقاتان حالة دا خسوغنا aniga ninka idin la hadlayo waa jiifkii magaalada saasay jiif cabdiraxmaan roobabka haddii waa kusan tahay waxay sameeyeen fatahadi fara badan geed xirmo fara badan lagihii oo dhanba fatahay wajeer sawd waxay leedahay laga fara badan sida madda hadda nagu dhegan oo anaga noo dhacayso politigan lagta la dheera la yiraaho mid inta naga jirto la yiraaho carablow shub la yiraaho shub waraabo aniga diimida uu noo dhexeeyo marka shubab fara badan baa jiray wixii dhan baa biyo wadaa fadhi weyne ladaalka sidaa oo kale waxaan u malaynay cid ku daqaaqamayso ma a jirto cid ku daqaaqamayso ma a jirto haddii waad ogsoon tahay markii ay sidaa oo kale dhacday kulli waxa annagan ku noolnahay meel un bay noogu yimaadaan nin dhanka qaxootiga maartay ganacsi u doonto oo wax ka soo qaato nin ay Garissa wax ugu imaan jireen nin ay Wajeer wax ugu imaan jireen noocba noocba laha. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu sicir barar ku yimid dhanka maciishada maadaama wadooyinka ay xiran yihiin. Marka sicir barar baa jiraa sababtoy tahay ninkii toban loor meel ku haystay markuu ogaaday inay jidka u xirmay haddii tobankiisi loor uu ku mintiyahaya haddii shilinkiiba bawlad usan fuulin shilinka shilin hadduu fuulin waxaan ku dhihi karaa shilinkii bawlad baa fuulin. Marka qaabkii maartay sicir barar baa ay arsaaqadii way adkaatay xoolihii beecoodii lama gudbin karo meel ay mari karaan male lama safri kara aruufii baa jira. Dhanka kale Cabdisamad Sheekh Maxamuud oo ka codsaday mas-uuliinta u sarsareysa countiga Wajeer in ay waqti ku daraan dadka faraha laga bixinayo maadaama uu jiro culays dhanka wadooyinka ah. Dadkii soo daba taagnaa ee imbibi imbibi usoo dhiibay ayagoo mahadsan in ay haddana ku dadaalaan miran dhalkii uu dadaalkooda miran dhalay inuusan khasaarino haddana ama muddo ha kordhiyaano ama habadiyaano kombiyuutarada oo difishinal ha kala gageeyaano sidii dadka kenyaanka ee kenyaanimadooda loogu celin lahaa in ay ku dadaalaan aad baan u rajaynaynaa. Iyo wixii la mid ah horta waan jecelnahay in ay dadaalkaasi la waraabaan. Waxaa kaloo fariin u diraya oo fariin mas-uulnimo aan u diraya nimanka joogaan countiga ee gafanaha iyo dibid gafanaha waxay ka mid yihiin dadka mas-uulka ka ah dadkan farabixinta ama dadkan biyaha ay xarqiyeen ama ay biyaha go'doomiyeen bay ka mid yihiin. Indi iyo dowlad dhexe umaanaha ku tagnaa county government waxaan meesha ku rafaadsanay waa Wajeer county ma aha Nairobi oo indhiga ku fadhiya ma aha Nairobi oo Uhuru ku fadhiyo. Waxaan ka codsanaynaa gafanaha Wajeer county Maxamed Cabdi iyo ku-xigeenkiisa mashquul weerar waxaan ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan dadkan sidii faraha looga bixin lahaa. Culayskan dhanka isku socodka ee ka jirta koonfurta Wajeer ayaa haddii ay sii jirto waxay sababi kartaa sicir barar ku yimaada qutul duruuriga, ayadoona bulshada ay ku adag tahay xaaladda haddii ay sii socdaan roobka ka daaya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Cali Bashir Axmed, Somali Cable TV, tuulada Dafur.